wararka ka imaanaya galbeedka gobolka sita ayaa sheegaya in ciidamada canfarta ay isugu jiray liyuuga kooxda argagixisada ee agoogumo iyo sidoo kale maleeshiyaadka iyo dableyda hubaysan ee canfarta ay soo weerareen agaga degmooyinka dhuunyar iyo dayn. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in aagga daymeed ama degmada dayn ee xarunteedu qarab tahay ay soo weerareen saakay afartii iyo barkii subaxnimo, hase yeeshee iska caabin ayay kala kulmeen shacabka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan aaggaasi. Daraad ayaa ahayd markii laga furtay saldhiggii ugu weynaa ay aagga ku lahaayeen oo saldhigga muqorbaashi, hase yeeshee waxaa la sheegayay maanta in dhul hor leh laga furtay dableyda canfarta, waxaana wararku intaas ay raacinayaan in ilaa iyo haddana la sheegayo in gilo hor lay gaadhayaan dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan aagga galbeed ee gobolkaasi. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in saldhiggii ugu weynaa oo ahaa goobta la yidhahda Galiile ay la wareegeen dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan degmada Daymeed ee galbeedka gobolka City. Geesta kaleetana wararka laga heliyo dhanka dhuunyar ayaa sheegaya in ilaa iyo haddan kooda canfarta ay la kulantay dhibaaxo weyn kadib markii saaka iyaga weerar ay ku ekeeyeen qaybo ka tirsanaa dhulka buurileyda ah ee Dabamara, waxaana wararku sheegayaan in la iska caabiyo dadka xoolo dhaqatadu ay dib ula wareegeen dhul hor leh oo ay canfarta hore ee u qabsatay. Dadka ku dhaqan aaggaasa ayaa waxa ay sheegeen in weerarada horta leh ay soo qaadeen kooxda canfarta ay muujinayso sida qarar iska xornimada ah ee ay kooxdaasi u doonayso in ay dadka xoolo dhaqatada ay u gumaado. Dadka xoolo dhaqatada ayaana u diyaar garoobay iskana difaacay dhibaatada iyo gardaamada ay kala kulmi karaan kooxda iyadu weerarka ah ee canfarta. Xaaladda galbeedka gobolka City ee shalay ilaa iyo maanta ayaa ah mid cakiran, islamarkaasina dadka xoolo dhaqatada ay la kulmayaan gulufa aan kala joogsu lahayn oo kaga imaanaya dhanka ciidamada liyuuga agaagumo oo ah koox argagixiso ah oo iyadu ka dagaalanta gudaha deegaanka canfarta iyo weliba maleeshiyaad iyo dabley hubaysan oo canfara. Dadka xoolo dhaqatada ah ayaana weli waxa ay ku jiraan istifaacidda yani naftooda iyo maalkoodaba ay ka difaacdaan cadowga kusoo duulay canfareed.